waxaan jeclaan lahaa qolada golaha deegaanka ee degmada buraha iyo xafiiska gobolka maamulka gobolka aan u jeeda kuwa si wanaagsan bay wada shaqeynayaan muddooyinka ugu dambeeyey. Laakiin muddooyinka ugu dambeeyey waxaan maqlaynay hadallo iyo dacaayado suuq la isu gelinayo iyo baahinta oo ay mararka qaarkood hadalka sii wadaan. Maxaa arrintaa ka maamulka gobolka iyo degmadu si wanaagsan bay wada shaqeyn jireen, gobolka si fiican bay wada shaqeynayaan. Guddoomiyaha odaygii gobolka wuxuu jecel yahay in wixii khilaafaad ay jireen inuu isagu dhameeyo, in ka odayo khilaaf gudaha deegaanka. Laakiin saaa guddoomiyaha inuu ka yara degdegayo markii guddoomiyaha soo gaadho arrinta loo soo gudbiyo inuu guddoomiyaha ka hadlo ay kuqar qaday. Laakiin se waxa ka tahay baan umaynaya dhexdhexaadin iyo dhexgalaa. Haddaan ku weydiiyo su-aasha kale oo ku saabsan waxqabadka golaha deegaanka degmada dhinaca wadooyinka iyo laamiyadaas samaysan muddooyinka ugu dambeeyey, waxaa jirta in dadweyne badan ka cabtaan sida gaadiidleyda iyo dadka ulugta subaxii shaqooyinka qabta ee magaalada ka shaqeysta. Arrintaas waxa weeyaan meelaha qaarna loogu magac darayba guddoomiyaha degmada Buro oo la yidhaahdo meelaha qaar balliyabaad wadooyinka qaar ka magacyo kale usoo socdaan. Arrintaa iyada maxaad uga hadli wadaan mar qura, maxaad si dadweynaha u qancin wadeen? Arrintaa mar baan ka hadalnay, xalwaano badan baa ka hadlay, aniga ugu dhigoon ka hadalnay dabali muraadiya balli xadiyo way jiraan oo dadku way magacaabeen. Dad kale bacna wadada aad u wanaagsan, wadada waxqabad ka jecel, wadada horumaran ka jecel, wadada dhibta nacab. Dowladda hoosaynta aanu joogno hal wadaa runtii, sida runtii halkaa wado dareenka burca ka qabo ayaanu la qabay. Waxaan u arnaa maamulka joogay inu ku fashilnay wadada, sababtoo ah nagula deegaan ahaan waxaan xaq u leenahay inaan waxqabad ka waasiyo. Wadada markii golaha la soo dhigay maayarka waxaan u ansixinay wax kasta oo ku baxaya wadada uruku bixiyay kusoo wada taya leh oo sarraysan. Wadadaas way ka baaqatay qaabka lagu talagalay, qorshihii aan laga galnay, waana talo xumo ka timid maayarka iyo madaxweynka. Wadada waa ka tacsiyay waxaan ku fashilay golaha wadada inaanu wado taya leh dhismo. Adoo mahadsan guddoomiye, haddaan kaga soo waran karaa su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, waxaad ka mid tahay xildhibaanada ugu dhaqdhaqaaqa badan ee dhinaca gobolka iyo degmada waxqabadkeeda marka la eego. Arrintan markaad wax ka qabanaysa arrimaha gobolka iyo degmadaba, qurbajoogta ma la kaashataa? Yaa isaga canad ka siiya hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah? bulshadu marka cid ay ku kalsoontahay ay hesho ayay wax la qabata, marka cid ay ku kalsoontahay ay weydo waxba lama qabato. Uma aragno ma halkaan ku jirno malxadda aan ku jirno malxadda waxna lagula qaban laha. Waxaanu kasbin kara weynay gurba joogii kuwii dalka joogay shirkadihii weyne oo loo soo tegla weynay in cid waxna la qabato, sababtoo anagana la aamini waayo 25 billion saan sheegayay weye miisaanadeedu. Miisaanadeedu waan maamuli kara weynay, mid kaloo shacab iyo mid kaloo qodajoogtooda inaan maamulka joogay mid inaan maamul kara baan aaminsan. Khilaafka wuxuu salka ku haya horumarinta dadkeenta qabadka umada iyo uga faa'iideynta hantida umada qabanaya. Sanadkii dhammaaday 3.7 billion lacag badan baan ugu talagalay wadooyinka, in wixii ribeerina wixii maintenance ah wixii cusuba la sameynayo. Ilaa hadda wadadaa qolo rasmiyadu soo fodhinkii ayuu soo gudubtay, wadadina waa la arkaa, lacagtina kuma jirto akoonka. Deen fara badan bay degmadii gashay, bankiga maanta 300 million baa laga soo qaaday, 400 million horena waa nagu lahaa. Dowladda dhexe lacag badan bay nagu leedahay, kaalmihii shidaalka waa nagu leeyihiin, sbeer baarka waa nagu leeyihiin, islaamihii jaadka waxaa nagu leeyihiin 4,500. Haddaanu sii eegano meesha way dumaysa. Khilaafiga wuxuu salka ku hayaa in ummadda hantideeda ha loo ilaaliyo, deyntan halkay ku baxday ha lagu xisaabtamo oo ummadda wixda ha loo cadiyo. Sanad kasta waxaad fadhiisataa kalfadhi miisaaniyadda sanad kastaad ku kulmaysaan,
sanadkii dhawaa soo bandhig kan sanadkii hore miisaaniyad lacag badan ka badan inuu cadooyinka ku fulisan miisaaniyadii way lumtay badan isu waxa la leeyahay miisaaniyadii inta ugu fara gashay mooyaane deyn badan baa lagu leeyahay dowladoos horta miisaaniyadii laba kun saddex tobankii sidii loogu talagalay si ka badan baa soo baxday of estimate bay noqotay qiimeyntii ka sarreysay waxaa ku cadaynaya sanadkii dhammaaday laba kun saddex tobankii laba jeer baanu sameynay miisaaniyad ku celin markii qorshaha lagu talagalay ka badantay miisaaniyad ku celin baanu sameynay lama odhan karo miisaaniyadda soo xanaan weyn si qir lacag iyo saxro laakiin sidii loo maamulay baa khaldamay sidii loo maamulay dakhligii dowladda hoose iyo kharashkeeda baan isu dheelitiri kari waaya waxaan u malaynaya inay tahay aqoon darro mismanagement in lagu maamuli kari waaye maamulka si khaldan u baxday iyo in la luunsaday kulli waan hadlaynaa sababta ay ku baxday lacagtaas ugu dambeynta waxaan soo jeedinaya maayarkeenna kaxanka degmada bu muddo sanadii bare bay joogeen waynu soo wada shaqaynay wadaga mahad shaqaysaa baan umaanaya si fiican baan soo shaqaynay hagna shaqo ahaana ugu waxa lagaaday xilligii isbedel la samayn lahaa xilligii laydala xisaabtami lahaa wadwadi kari weydeen degmadii wadwadi kari weydeen degmadii waxaan leenay wejiyo cusub maamul cusub dhallinyaro ah aqoonyahana maamuli karaya degmadii ayaa loo baahan yahay waxaan soo jeedinaya inay si sharaf leh oo karaamo leh intaan la sijiidin inay xaggiiska casilan inta kale waxay ma doontay qalaalkana isugu xiraa.